ee umuran iyo ismaan dhaaf Soomaaliland lagu jiray siyaasiyaha ayaa xisbiyada kulmiye iyo wadani ay maanta ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliland kulan is aragan ayaana waxa ka soo baxay shan qodob oo waaweyn oo qaranka Soomaaliland dan weyn ay ugu jirto qorshaha ku qarsoonaa kulankan ayaa waxa uu muujinayay madaxweynaha shanta sano ee soo socda ee Soomaaliland warbixinteenan ayaynu ku falqaynayna weynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee wadani kan ayaa waxa si weyn uga soo shaqeeyay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku dadaalaya sidii uu isugu jeedi lahaa mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland oo labadii sanadood ee ugu dambeeyay ku kala fogaa arrimaha doorashooyinka kala aragti duwanaanshaha saamilayda siyaasadda ee Soomaaliland ayaa waxa ay keentay in lagu kala haro difaaca qaranimada iyo sidoo oo kale in meel looga soo wada jeesto cadawga Soomaaliland ee dibadda iyo gudaha warmurtiyeed ka soo baxay kulankaasi markii uu ku soo gabagabeeyay madaxtooyada Soomaaliland oo ay warbaahinta xogaha xishay ayaa waxa uu sheegayaa in ay shan qodob oo waaweyn ka soo baxday oo ay isku afkarteen dhinacyadu waxaana koobka in difaaca qaranimada meel looga soo wada jeesto iyo cadawga Soomaaliland iyadoo mucaarad iyo muxaafid isku jaan la yahay qodobka labaad ee ka soo baxay ayaa ahaa in ololaha doorashooyinka lagu galo si turxaan la'aan ah oo ay isu laab xaadhan yihiin dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland si ay doorashada Soomaaliland ay u madlan tahay 2024 ee fooday nagu soo haysa u noqoto mid bila turxaan ah qodobka saddexaad ayaa ah mid si weyn uu xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya uga walaacsanaa oo ah in natiijada ka soo baxda doorashooyinka fooday nagu soo haya ay mucaaradka iyo muxaafidku si wada jir ah u aqbalaan waxaana uu qodobkaasi si weyn ugu wajahan yahay xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo doorashooyinkii 2027 aan ku qancin natiijadii ka soo baxday iyadoo uu kaga helay xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye codadkii ugu badnaa halka uu qodobka afraadna ahaa in xisbiyada mucaaradka gaar ahaan wadani uu taageero heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland ee aqoonsi kaasi oo aanay madaxdiisu ilaa iyo hadda si faahfaahsan uga hadlin ee ay ka aaminsan yihiin ugu dambeyntiina waxa ay dhinacyadu ku heshiiyeen qodobada tan fulintooda in saddex casho gudahood lagu kormeero oo ay kulamo gaargaar ah ka yeeshaan xisbiyadu dhinaca kale kulankan ayaa xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waxa uu ku soo bandhigay shaxda uu ku ciyaarayo 2024 kuwaasi oo kala ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Saajin oo ka soo jeeda gobolka Awdal waxaana ku muujinaya sawirkan ka soo horjeeda musharaxa iyo musharax ku xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo madaxweynaha Soomaaliland oo kulankan shir gudoominayay qodobadan ay dhinacyadu isla qaateen haddii ay sidooda u fulaan ayaa guul weyni ugu jirta marka loo eego difaaca qaranimada iyo nabadgelyada wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan maandeeq super stel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran kuu samaysay munaasabadda ciidda ee fooda inagu soo haysa awgeed waxayna ku taallaa magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.